propaganda iyo been iyo warar dad khawaarijta la shaqeeyay loo soo dhiibay iyo ayagoo intay jabeen ay hiiraan iskaga carareen ay dad war been u soo dhiibeen iyo kuwa ayaga taageersan iyo wax meelaha la wada meel laga baxay iyo meel laga tagay ma jirto wax ka jira hona ma jirto dadka warka sheega waa beenalayaal waa dad nimanka u shaqeeyo waa dad xariir la leh waa dad oo ka macaash wararka beenta iyo views in la raadsho qof walba markii been weyn la soo sheego wuxuu islaa fiiri moqt marka moqo kuri iyo meesha la yiraahdo aboore iyo sooman iyo hal meel oo laga baxay ma jirto khawaarij annaga naf iyo maal badan nooga baxay meelaha ugu haraynaana ma jirto meelan qabsanay inaan ka baxnay iska dhaafin meelo badan iyo gobollo kale u sii soconaa marka ummadda ilaahayna yaa la jahwareerin dadkan ayaa been loo sheegin dadka duqowshaha iyo dadka sokoraha qabay inta war been u sheegtaan dadka nixisaan iyo dhibaato soo gaarina beenta la iska dhaafo haddii aad meel laga baxay ay jirtood haysaan intaa noo soo sawirtaan ma noo soo dirtaan wax caada dadka loo yimaada wax cad oo muuqdo xaqiiqa warka dadka loo yimaada laakiin hal qoraalo qof khawaarijta ka tirsan oo soo dhigo in ummada dhaan intii soo wada qaadatay ilaa ma qoray laga baxay meel hebel laga tagay dhulka hore loo qabsataa laga baxay war hadda ciidamo cusub qorow hayna u jeedina sameel uga bixayna meel dad nooga dhinteen see uga bixayna wax horta oo soco karo ama aqliga geli karo ama run u eega dadka loo sheega moqt intaas dagaal ugu jiray oo bil intaas oo dad ku dhimatay intaas oo hantii ku burburtay intaas oo qarash oo malaayiin ku baxday see looga tagaa marka wax laga tagaa ma jirto waa ognahay inay dad taageersan jiraan ay kuwaasne habeen madow oo cad guryaha lagala bixi doonaa kuwa khawaarijta taageersan ee caanaha u qaso ee taleefanada ku hago ee magaalooyinka jooga waa ogna kuwa sida xun warka u dhigaahoo reemuukuri al-shabaab iyo saan dhahay waxaas waa dad khawaarijta la shaqaysto bin iyo naxliwa hal qof oo khawaarijta taageersan muquukuri ma joogo hal qof oo xiriir lalana ma joogo way dhici kartaa qof iyo laba dadka iskaga jiroon la aqoonin marka nadareeo dulmiga iyo propagandada iyo wararka aana soconaynin iyo ha layska dhaafo annagu ilaa iyo waxaaba usii soconaa aadan yabaal iyo mubaax iyo halkaas ilaa iyo badda meel kastay jiraan meel marka bil ka hor lasoo maray sababo hadda looga baxaa ma jirto warkaas waa been wax ka jiraa ma jirto dad ee ayagu usoo dhiibeena warkaa sheegay dad kale oo iska mooga allaahoo meel ay soo wareysteen jirinna waa kasii qaateen intii beentaheed ay sii qaateen marka khawaarij iyo annaga adduun maba isla joogayno aduu meel laga baxay haddaa sheegaysa walaah hiiraan iska dhaafa soomaaliyaana na qaadin annagii khawaarij islamaka ayna qaado walaah annaga iyo al-shabaab hiiraan oo gobola iska dhaafe soomaalida weynaa isla kaayna qaadin dad is-arki kara ma nihin dad heshii kara ma nihin dad jid iskaga hor imaan karo isnabadgelinaya ma nihin marka see marka shabaab iyo annaga hiiraan noo wada qaadoone meel kalaanba usii soconaan abaabulkeed iyo tababusheeskeed ku jirnaa iyo dad kaloo soomaaliyeed iyo degaano kaloo soomaaliyeed ee haystaan iyo cuuryaamiin oo dhibaatadii hiiraantii la ay taalo marka dad badan oo hadda oonan khawaarij xiriir la lahayn laakiin war been oo khawaarijta marka war soo maray inta loo sheegay naftirkoodu iska soo xigtay oo waa jiraan laakiin qof kastaa waxa fiican dadka deegaanka war annagaa dadkii muquukuri oo deegaanka ahna waraysta markaad wax aragtaan intaana soo koobi garaynaha oona adinka sii faafinaha beenta oonad qayb ka noqonaha beenta dadka lagu jahwareerinayo waxa fiican annagaa deegaankii inaad na waraysataan oo tiraadiin war muquukuri ka waran see lagu yaacala ma la baryay yaa joogo laakiin qof rag iyo dumar wuxuu yahay la aqoon oo meeshu ka soo hadlaa dhulka hoostiisa iyo bannaanka meelay tahay la aqoonin oo khawaarija oo wax soo qoray haddaad ka soo qaadato ood run moodda ka waran maya hadda ka bacdi annagoo deegaanka waa inaad na weydiisaan wararka haddii kale ood been iska wadanaysiin beenu socod malo annagu guryahaynii iyo deegaanadaynii waa joognaa been iyo probagandana cid wax looga qaadayo ma jirto dadka soomaaliyeed hadda waa ilbax waa kala barteen waxyaalihii fiyuuska ahay iyo waxyaalihii beenta ahay iyo waxa runta soomaalidaad waa kala baratay lama qaldi karo wax la qaldi karaa ma jirto yaa marka laislama qoslaaye adduunku bakhtiga khawaarijta iyo qurunkooda markaan keenayno
kor nagala socda kuwa beeraha sheego oo muquriya laga baxay dhahay cadeyn xataa uma ahayn laakiin anagu anaga baqtigoodi wadnaan keenna waxa idin sheega oo kale ilmaade reyaalo dowlad hadii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laga dilo inay duntay halis ugu jirta anagu shabaab madaxdiisa waa bedel caldeera xal ilmiis waa kuwa gubta ku ooynaa dhaawacii u baqti oo qoorgab waa ti meesha laga soo qaaday oo maadkaratay waa ti xali lasoo sheegay oo abu mascab waa dhaawaco waa ti nin yuusuf liiraa cusub xali afayeen u hadlay kooxda oo ahay marka waa soo gabagabeyn nimankaani intii madaxeed haddii laga dilay dagaalkii weynaa maalin hore soo qaadeen madaxdooda dhan wada socotay inay dhul badan qabsadaanay rabeen waxa alla waxay inta ciidan u kala baxaanay lahaayeen iyo waxay ayaa hor u qudbaynaa meela soo bandhigaa inay keeneen madaxdu waa socotay weliba raaca saddexaad oo cala dheer ku dhaawacmay raaca saddexaad xoogaa sirdoonka la helayo fagti hore qoorgaab ciidanku watay aan kuwa dabka lagu shubtay subaxa hore ilaa baryasadii kuwa kala dagaalamaya qaari xataa waxay usoo geliyeen macawisyo ay usoo dhiibeen caagada dihaaran oo kuwii naagaa meelaha ka qaylinay siiyeen ay usoo ekeeyeen macawisleydayn ay usoo geliyeen kaba dacas si ay iskugu kaayna ekeeyaan iskudaygaas wuxuu ahaa iskuday ay rabeen inay magaalooyin waaweyn iyo meelo muhiima ku qabsadaan madaxdoodiiyaana ku tegay oo ku baktiyey oonan soomaali dambo dhibi doonin iyo adduun kale iyo muslim kale marka ma jilbaha loo aasay ahayn runtii ay ku jabeen waa isa soo dhiibaan ilaa xaladan kuwa isa soo dhiibaan naftarkaa in anagu waxa jiro soomaalidoo dhanna ka dhex jirto khawaarijta hal iyo laba iyo saddex iyo tiro maana badnayn waa kulayna mugta oo hadda qabiil soomaaliya maanta khawaarijta hal ama laba uga jirinoo fallaagahayn ma jiro laakiin kuwa ka buuxaa jiro iyo kuwa hal iyo laba la qalday uga jiraan wixii o dhan waa soo carareen waa soo dhuunteen ayaga halaal way maanaa noo sheegaa sida wax u dhaceen iyo sida loo dhintay iyo sida loo jabay iyo sida loo dagaal geliyey iyo meelaha laga keenay iyo waa yimideen mid dhagaha xabad u tirta xaladaa noo yimid oo socdo oo gacmuhu taagiyoonoo dhahaya dhigta waa ebertana wax ka maqla ya marka anagu cashar lama ilaabaana u dhignay maalin hore waxay yidhaheenaa la yidhi nimankii tusay soomaali in layska kaayna celi karo waa inaa xooggayna iyo xoolahayna iskugu geyno meesha saasay kuwada yimideen nimankan madaxda oo dhintay keentay dhiirigelina u yimideen meesha waa iskugu tagaynahay dheh waxay sheegaana yaqaaniin haddana hadda waxaa laga soo sheegay ayuu yidhi labaatan inoo isla socoto nimankaasoo dambe dagaal lama gelayno maya weligaynama arkinay dheheen intaas oo qabiil ciidamadooda haddaan isku keenay ya oo haddana waxay dheheen budana laga dhigay annagoo hubka ugu culusaa oo la jiidaa wadanno labaatan inoo dambe waxay dheheen riihiiraana labaatan isla socoto haddaan aragno dagaal dambe lama gelayna dheh markaas adinkana saak waxaa soo qoraysa in maqukuriya laga baxa ya labaatan inoo dambe riihiiraana xabad inayna ku rudayn ayagaa laga soo xigta walaa marka waxaasu wax ay galaan ma jirto wax ay galaan hiiraanne waa uga dhammaatay mabnuucayna ka yihin wixii horta maalin hore dhacay haddii dhinaca kale loo gidiyey ay isdhahayeen magaalooyin waaweyn maanta ka khudbeeya sida maxaas iyo muqukuri oo kale haddii ku jirtay waa madaxdoodii ciidamadii kaydka kuwii furumaha kuwii abniyaadka kuwii macawisleyda kuwii tuutaha kuwii hoobiyaasha kuwii sabanada kuwii suugaga ay isku keeneen hubkii ugu dambeeyay soo bixiyeen oo ciidan yar oo meel ceelho tuula difaac uga jiro oona ciidamadii weynaay ahayn ay dambas ka dhigeen meeshii baawur la qabtay iyo baawur la gubay laga dhigay madaxdiina hal ka fiigin nimankaas waxay sheegaan waa yaqaaniin soomaalina casharay u tahay ayagana casharay u tahay taariikh qoranoo meel dhigantayna waa ta inta ku shiidina sharafay ku baxeen marka khawaarij anagu meel kasta hadda inaa uga daba tagnaa walaa naga go-a ragga qaara geeda lagu xirxiro gacmaha laga xiro sarafyooda oo mar hore inay wallahi aadan yabaal ka qadayaani rabay ama ay ka quraacdaan oo la yidhi warsuga bal horta war halli xira ninka war qabta war ninka gacmaha ka xira marka dad war uma tiidaynamayo ya maqukurina wallaahi bakhti ay ka tahay khawaarij dambe bakhti ilaahay wuxuu xaaraantay nimaan la cunna dambe ay ka tahay ya haddii xataa ilaahay kama dhige ee la yidhaahdo waa laga tagaa xataa ma dhacayso gibdhaha xataa difaacayo gibdhaha xataa ku filan marka anagu nimankaas waa diidnay waana nacnay ma rabno mana la heshiinin khawaarij anagu sida loo la heshiiyey ma naqaano cidna gumaysa kama yeelayno shabaab dadka waa gumaystaan soomaalida waa cuuryaamiyeen taleefankaasoo taleefanahana dadka loo ongolayn magaalooyinkay maamuleen annagu taas waa diidnay weligaa ina madaxa saas uma raaricin annagu
in qof adduunka jooga naga harin oon ceebta iyo indhoxumada iyo magaxumada la dhimano oon tagno waa naqaana inaan noolaano si sharafa oo karaamaa oo xornimaa aan ku noolaanana waa naqaana qofka bilowaadanka waa inuu xornimo iyo sharaf ku noolaado ama waa inuu dhintoon ilaa ilaahay u naxariisto labadaas waxay ka dhexeeyo inuu lagu addoonsado gabdhaha walaayo lagaa weydiin ilmaha lagaa askareeyo xoolaha layska qunsado waxaas annagu waa diidnimayo dad dhiig lahoo damiir lahoo waxaan nahay xididad dimqada leh waxyaalaha ay dadka qaar qaataan annagu ma qaadanno ma qaadanno mana qaadan karno mid kastoo annaga naga mida waa inuu saas u fikiro mid kastoo annaga naga mida sheeko xumaynta iyo isku dirka iyo hadallada loo meel diin markuu arko waa inuu ogsoon yahay in waxaas dadka wadaaba ay yihiin shaqsi ama shaqsiyaad aanan loo dhammayn oo jaajuusiinoo dad kale u shaqeeyo ama aan guulshayn iyo horumarkayn aanan rabin waa arkay kuwo badan oo reer muqukuriga ku dhiga hadlaayo waa wax ma garato reer muqukuriguna waa ogyihiin inay waxaas yihiin wax ma garato markii xiisad ay jirtaa ama colaad lagu jiro waxaa jira kuwo barnaamijka iyo bariisku ka soo gala isku dirka iyo kala fogeynta iyo kala shakisiinta dadka waa in aad saas aada u ogsoon tihiin ina dhexdiina laga shaqaynaayo dadka ciilan dadka shabaabku gumaysto dadka laangaabta la sheega ah dadka uqdadaha qabo kuwa meelahan kumidsida iisoo qorqoro kuwa dumarkooda walaayada laga weydiin waxaasoo dhan guushaadii ka xun yihiin maayaga kuwa onkol nin la gumaysto oo dumarkiisii caruurihiisa la haystama adig guul kuwa onkol wuxuu rabo soo qora adiga isku kaa diraa adigu ku kala sheeko xumayna waxaas marka waa inaad ogsoontihiin markaa tihiin qof reehiiraan reehiiraankaasi la yaqaan ula hadla waa inaad ogaatiin war qof wada markaad aragtaan ama la sheegayo qoraal iyo cod wuxuu rabaha noqdee in adinka laydinku kala fogeyn rabo ama layskula keen diri rabo ama uu yahay dad ciilan war ka yimid sharaftiinna iyo karaamadiinna reehiiraan waa taqaaniin sharaftiinna iyo karaamadiinna waa taqaaniin ninka maanta la haysto kuguma faraxsano waa ka xun yahay guushaada marka saas waxuu ogtahay marka waa inaanad cid wax ku darsan waa inaanad cid la sheekaysan waa inaanad cid war ka dhigaysan haddii munaafiq war kuu keenane dadka muslimiinta iska hubiyaa layidhi waxay meelaha wadaan marka ama ay dadka usoo dhiibaan ama ay qolalka mugdiga ka soo qoraan ka digtoonaada kuwii baraxa qasaaya ee caagadaha iyo bustayaasha ka daba wada waayo waxa wararka beenta qoraayo waxa beenta qoraayo waa kuwaas marka jowgaaska sidaas waa ogtihiinoo ka wacyigeliyaha wararka beenta dadka soomaaliyeedan ahay marka beenihii iyo waxyaalihii meelaha la wadooda baraha bulshadan soo indhiindhee wax ka jira uma jirto hadafkaynu waa inaan saas horay ugu soconno waa inaanan gadaal fiirin waa inaanan wararkooda ku mashquulin inaan akhrino waa inaanan dhegaysan idaacadahooda inaynan amarin habaabin ayadoona dagaal jirin oo hiiraan nabataan waxaa idin jiray idaacadahooda waa inaan iska dhaaftaan kuwaan kuwaan kuwa maahan kuwaanu kuwa damiir la maahan kuwaanu kuwa xanuunsada maahan kuwaanu kuwa gumaysiga abyi isruulahoo ku qanacsan oo ku soo koray waayeen marka waxaasoo dhan markaad ogtahay adugu dantaada inaad taqaana muhiim ah dantaada inaad taqaanidaa muhiim ah danta adiga aa leedahay iyo meesha aa hiigsanaysid iyo hadafkaada inaad taqaanidaa muhiim ah haddaad ku mashquusho ood qoraaladooda akhriso ood wararkooda dhegaysato waxaasoo dhan waxaad ka soo qabataa dad ciilan warkor isku soo qaada inta wiil haysana waa haysataan oo intaan hantilaynaa waa leedihiin maxaa idinka qaldo maxaa madaxa u hoorsanaysaan yaa yaa aad iyo aad idiin salaamayaa maalinta idiin wacnaato ballantaynu waa annagii khawaariij inayna meelna wada qaadin ciddii gumaysanaan iyo ciddii haysanaan iyo ciddii xoolahooda la leeyihin ayagaa yaqaano annagu shirka kuma niin hiiraan xoolahana shirka kuma niin waa inay bannaankaas naga maraan haddii noo yimaadiinna waxay maalin hore ku dhacay waa yaqaaniin war maalintu idiin wacnaato